mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan degmada Shayle ee gobolka Shalal ayaa maanta xisbiga mucaaradka oo cudur xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Boorama ku shaaciyay murashax beeshooda kuma tali doona golaha deegaanka ee degmada Shayle mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xuqaal waxgarad iyo dhalinyarada beeshaasi ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay xuqaas iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee beeshaasi iyaguna sheegay inay soo xuleen isla markaasina ay isku raacsiin murashax Saleeban Maxamuud Abaadir inuu kuma talo masiirkooda siyaasadeed iyo maanta halkan waxaan si buuxda oo mugiyo miisaanle aan la soconaa xildhibaan Saleeban Maxamuud Abaadir oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Shayle kana sharaxan xisbiga cud gudoomiye sidaa darteed kalsooni buuxda ku wadnaa si mugiyo miisaanle aan istaagsan u garab joognaa insha allah gudoomiye ahaan kaaga baahanahay hawshii kaa qusaysa iyo xisbiga oon cod iyo taageeraba u hayno gudoomiye ayaan la soconaa caddaynaynaa intaa kadib musharaxa Saleeban waa nin aqoonyahana waa nin dhalinyaro ah waa nin aan isleenahay howlaha beeluhu u igmadeen si buuxda uga soo baxaya golaha Shayle halkan maanta oo axada waxaan kan maanta aan ka wadnaa oon soo bandhigaynaa degmadii Shayle ninka la yidhaa Saleeban Maxamuud Abaadir oo aad dadkii Shayle ku dhashay deegaanka u dhashay anigu xigtadiisiiya hoosan u siira dhaadhacay jufadiisii oo nin reer xildiida raggay taladu ka go'aysay ninkaasaan u soo magacaabanay annagu haddaanu nahay Baabar Muuse degmada Shayle inuu na matalo inuu matalayo beesha Baabar Muuse uu ka doonayo codna magaca guud ee gada Buursi maaha Baabar Muuse iyo Habar Muuse iyo Maxal Casuun magaca guud ee gada Buursi wuxuu ka doonayo degmada Shayle anigu annagoo odayaashii degmada Shayle ka mid ah Aadan Cabdi Axmed la yidhaaho u dooranay kursiga Shayle dhammaantayo rag iyo dumar inaynu asixiyaan baalkaas kugu nimtay laakiin musharax haddii uu jiri lahaa beesha waxaan uga mahad celinaynaa waxay keeneen ninkii ku habboonaa degmada Shayle haddii aanu nahay dhalinyartii Samaroon annagu qabiil kuma wadanno reernimo kuma wadanno waxaan ku wadannaa waxaan ku aragnay qof kastoo dhalinyar oo Shayle tagayna Saleeban waa yaqaanaa waxa uu qabto iyo waxa uu gudo Saleeban walaalkay waxaan leeyahay hambalyo taasi kadib dhankiisa isaguna waxa mikrofoonka ka daba qaatay murashax gole deegaan Saleeban Maxamuud Abaadir horena uu soo ahaa isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Shalal ahna gudoomiyaha iskaashatada ee kalluumaysiga ee gobolka Shalal oo ah shaqsiga maanta beeshiisa ku matali doona doorashada dhawaan qabsoomi doonta golaha deegaanka degmada Shayle waxaan uga mahadnaqayaa odayada iyo dhalinyarada garab joogta taageerada nugale ay la garab joogaan waxaan mar labaad ugu naafay ka cadeynayaa inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Shayle kana sharaxan xiga cadaad iyo daryeelka ee cud waxaanle wad mahadsantiin dhammaantiin asalaamu calaykum gunaanadkii beesha waxaa ka gudoomiyey murashax gole deegaan Saleeban Maxamuud Abaadir gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cud ee gobolka Hawdal Cabdirashiid Ibraahin Ishaaq oo ay weheliyaan xogayaha xisbiga mucaaradka ee cud ee gobolka Hawdal Khaalid Bullo Cabdisalaam Tubeec oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga cud iyo gudoomiye ku xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee cud ee gobolka Hawdal Dugsi Kaamil Laale waa murashaxii ugu horeeyay ee ay wataan waxa weeye dadka deegaanadaas iyagoo midaysan oo reer iyo jifo midna aan lahayn halka waxa ka cad idanka Ilaahay Saleeban inuu guuleysanayo guulkayga ma aha wali waxaan u rajaynayaa codka ugu badan inuu ku soo baxo inuu wali noqdo maayirka degmada Shayle insha Allah ummada ka timid Shayle wada Saleeban Maxamuud una soo doortay inuu noqdo ممثل كامان نينكا وشرحن تقمدا سيلع تولد هوسي اما الدقان كبا ادي ادباني دكو مهد نغينا مركا اد فكرتين او دول باقو الرقتين كو آن كيني وحو نغضي حيس بقى مانتا وحق غبان كرا انو اعودي هاي ادي ادباني دكو مليانينا على مسارتي Saleeban Maxamuud Abaadir waan iniga gudoonay hadaan nahay madaxda xisbiga
xisbiga daryeelka cadaaladda soo barbaar saleebaankii lagu barbaaro ee lagu duleeyo ee lagu intifaaco ilaahay ha ka dhigo. Maxamuud Abaadir waan soo dhaweynayaa, nin nagu cusub maaha runtii bilxaqiiqan. Xisbiga waa ninkii xaq buulay u yeeshay, sababtoo ah waa ninkii igu soo horreeyey degmada Saylac, yidhi musharax baan ka noqonayaa. Horta arrintan waan ugu mahadnaqayaa shirkii Burco, waa nagala qayb galeen golaha dhexe. Marka runtii waa nin xisbiga ka mid ah, kuna soo dadaalay, in badanna ku jiray, gudoomiyaha Saylacna noo soo noqday. Runtii bilxaqiiqan waa nin dadaal badan, waa nin maaragtay firfircoon. Runtii waanaanu idinka gudoonay, waxaanan idin rajaynayaa inaad garabkiisa taagnaataan oo aad hiil iyo hooba u muujisaan, hadday maal tahay, hadday muruq tahay, hadday cod tahay intaba.